Wasiirka Xogeenka Wasaaradda Awqafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Barre Aadan Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha ka jira gobolka Bakool iyo sidoo kale awaamiir ka soo baxday Wasaaradda Awqafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barre Aadan Cabdi waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gobolka Bakool ay marayaan heerkii ugu dambeeyey, isla markaana ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah. Wasiirka Xogeenka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay awaamiir ka soo baxday xafiiska wasaaradda. Roobkii gugi oo la waayey, kii dayrta oo soo daahay, xoolihii oo sanadkii hore aan isleenahay 400 iyo xoogaha cudurada ee kud iyo waxa la mid ah galay ayaa haddana sanadkii dayrta soo daahday, marka xaalad cusub ay soo saaray. Xaaladdaas waa xaalad aad u culus, waa xaalad u baahan in wax laga qabto. Ilaa laga bilaabo luuq ilaa meesha la yiraahdo Qurca Joomo ilaa Ceel Birda, abaarta geda haysa idna saameeya ayay la qabtaa. Qaylada geda ka dhacayso mid la mid ah ka taagan Bakool. Marka waxaan shirkan jiraa isugu nimaadnay inaan ummadda Islaamka iyo ciddii wax tari kartaba gobolka Bakool aan xaaladiisa ka hadalno. Waxaan rabnaa culammada oo reer Koonfur Galbeed in ay 5 salaadood markii la tukido laga bilaabo maanta ay qanuudaan masaajidda, ay ka qanuudaan Ilaahay ay toogaan. Waxaa kaloo rabnaa in hal maalin salaad jamaca in la wada tukido oo roobdoon ah, oo Ilaahay la toogo, banaanka loo soo baxo, masaajidii lagu tukido. Waxaan wargelinaynaa in maanta laga bilaabo ilaa sabtigo qur'aan akhris iyo roobdoon la wado, maalinta sabtigeena meel alla meeshi jawiga ay saamixayso in salaad lagu oogo oo lagu qabto roobdoonka masaajidii waaweyn. Cumar Guxuurba, Inta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.